Gudoomiyaha gobolka Sool ee Soomaaliland oo ka warbixiyay wiil ku dhintay Duleedka degmada Laascanod gaar ahaan Biyo Xidhen halkaas ku yaalay Gudoomiyaha gobolka Sool oo sharaxaya ayaa waxa uu yiri waxa markaa shacabka gobolka Sool ee dhamaan dadka jooga Laascanod aan uga digaya oo aan halkan fariin u marinaya een roob waaqada dadina macluun nusqaantii leedahay dibaatooyin far badan bay keentay waxa kamid ah wadooyinkii oo dabcay imi gowdadii maraagaan ka nimid een buundadii degdeg baa wax looga sameynayaa oo laamiga loo qabanayaa togogii baa buuxsamay een kala far badan iyo togog far badan iyo kal far badan iyo meelo biyo galaan iyo baliyo waaweyn magaalada Laascanod leedahay baliyada biyo far badan baa ku soo ururay halkan jabka qoriga leedahay ee bariga ku taal biyaha Laascanod dhamaas ugu yimaada een shalayna amar waxa ku sinay ciidamada amniga inay bacaajada iyo ciyaalada aad ay xakameeyaan imikan dadweynaha waxaan uga digeynaa hawshaas inay arurtooda ilaashadaan hooyada iyo aabuhu inay ogaadaan ilmahooda meesha uu ku maqan yahay ilaahay waxaan uga baryaa dadkii ugu gooriyooday inankii shalay ugu dambeeyay ku gooriyooday jabka qoriga inuu naxariista jirna ka waraabiyo waalidkii dhalayna uu samiriyay iimaanka siiyo cawl khayr qabana ugu bedelo ilaahay ka baryaa inaan ka shalay ku geeriyooday halka dadweynahana waxaan uga digaynaa arinta meesha labaad ee aan dadka uga digaa iyaduna waa xargaga halka dadweynaha aad qorab badan baa isku taga calaqa macarta fashaka star hargeysa